hadda joognaa daawadayaal halkan waa deegaanka geed deeble halkan waxaa ku yaala dhir isxidhay oo bilic qurxoon isla markaana taariikhiya oo sanado fara badan soo tamarinaysay ahna goobo loogu talagalay in lagu nasto lagu cunteeyo waqtiyada qaarkood haddaba mid ka mid a odayaasha deegaanka ayaa garabkayga midig xilligan taagan magacaaga axmed cilmi dhimiil axmedow geedkan bal taariikhdiisa nooga waran geedkan taariikhdiisu waxa weeye taariikhdiisu way fog tahay aniga way iga weyn tahay boqolaal sanadood buu jiray geedkan aniguna intaan jiray waan arkayuna anigoo yar oo ciyaala waa geedaha dee muxjisada ahee waaweyn waa geedo badan geedkaasaana ugu daaweyn geedkaas yaa ugu daaweyn maxaa la yidhaa marka geedka magaciisa geedka geed deeble yaa la yidhaahaa waa geedka laakiin waa daray geedku daray marka magaciisa caadigaa la raaco waa daray soomaali ahaan waa daray geedka marka mana ubxado waa geedaha ma ubxadaha ah soomaalida waxaa ku maamaadaa daray ubaxle iyo dabeere afudo midna lama arag marka waa meel ilaahay dee geedahan ku beeray dhulka kale kumaba beernaba inta badan laakiin waynay badan yihiinoo imiga intii afartan sannadood meelahaasna qaar jiray oo kuwa kamamaj laakiin kuwani boqolaal sannadood bay jireen geedka waa la ilaaliyaa dadka deegaanka geedka waa la ilaaliyaa deegaanka ilaaliya forestryna way jiraan ya aad baad umahadsantahay aad umahadsantahay geedkan waxaa halkan oo kale way dalooshaa oo waa halka dadka deegaanhaad qof baa geli karaya marka saa loo sii eego waana meel khatar badan marka qaarkood sidoo kale waxaa xusid mudan in deegaanka intaanu ku sugnayn halkan qadarla noogu sameeyey oo waqti nasasho aanu ku qaadanay.